Waddanka Ruushka si aad la wada socoteen waxaa lagu qabtay shir weyn ay ka qayb galeen badi madaxda qaaradda Afrika. Xubinta falanqaynta ee wararka telefishinka Saab waxaan ku soo qaadan doonaa arintaasi. Waxaana istuudiyaha magaalada Burco ku sugan aqoonyahan Axmed Muuse Ismaaciil Axmed Dheere oo ka tirsan barayaasha jaamacadda Burco. Axmed, marka hore ku soo dhawow telefishinka Saab. Waan dhowahay walaal, telefishinka Saab aan ku dhowahay Cismaan. Way kolley waad la socotay shirkan. Maxaa xilligan keenay inay kulan yeeshaan madaxda qaaradda Afrika iyo kuwa waddankaasi Ruushku? Runtii hortu marka hore dalka Ruushku waa dal aada u weyn oo siyaasadda iyo hirdanka dunida ka socda iyo xagga milatariga marka la eego labadaba waxa uu leeyahay quwad ayuu leeyahay. Sidoo kalena Afrika marka la joogo hore waxa uu ugu lahaa saameyn weyn, waxaanu ka mid ahaa markii uu midowga Soofiyeed ahaa mid uu soo dhoofiyey inta badan idolojiyadda, sidoo kalena waxa uu ka caawin jiray xagga milatariga. Marka waqtigan waxa keenay in uu dalka Ruushku uu si toosa u hawlgalo inuu Afrika uu soo dhex galo oo uu xiriir toosa la sameeyo. Waxa keenay tartan xooggan oo kaga yimi waxaan loo yaqaano globalization-ka ama dunidan isku faruurantay oo ay hormuud ka yihiin dalalka reer Yurub, Mareykanka iyo Chinahu. Chinaha oo 98% maalgashiga Afrika ka socda isagu leh ayaa waxa u muuqatay waddanka Ruushku in uu bilaabo in uu soo celiyo haybaddii iyo magacsamidii midowga Soofiyeeti uu ku lahaa qaaradda Afrika xilligii uu dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey iyaga iyo Mareykanka uu jiray. Sababtaas awgeed ayaa ka mid ah in uu usoo dedejiyo inuu bilaabo inuu dalalka Afrikaanka madaxdooda uu la shiro, isla markaasna waxa uu ku hawlan yahay in uu sameeyo maalgashi badan oo weliba la xidhiidha dhinaca tamarta, xagga shidaalada iyo gaasta iyo nukliyarka oo weliba uu si toosa uu ugu xoogan yahay sidii dalkan aynu deriska nahay ee Ethiopia iyo uu la samayn lahaa iskaashi la xidhiidha dhinaca tamarta. Taas ayaa keentay runtii in uu keeno dhaqaalahaas weyna saameyn uu ku yeesho dalka Ruushku. Waxaa kale oo aan isleeyahay waxa ay ka mid tahay oo iminka uu adeegsaday diblomaasiyad wixii uu kari karayay iyo dhaqaale iyo siyaasadba. Waxaanu doonayaa sida aynu la socono dalka Ruushka ama ay qorayaan wargeysyada had iyo goor ka faallooda dhaqaalaha, 25 bilyan ayaa Afrika ay kaga soo iibsataa cuntada la cuno, halka 15 bilyan ay kaga soo iibsato waxa loo yaqaano hubka iyo saanada milatariga. Marka waxuu doonaya inuu xoogga saaro inuu maalgashi ku sameeyo. China ayaa inta badan wuxuu sameeyey in uu wadooyinka iyo gegiyada diyaaradaha ee Afrika uu maal gashado si uu u yeesho xagga infrastructure-ka iyo quwadda iyo saameyn siyaasadeedna ugu yeesho. Way dalalka qaaradda Afrika maxay ka faa'iidi karaan shirkani, waayo intuu burburay midowgii Soofiyeeti wax xidhiidha kama dhexeyn dalkaasi Ruushka? Sidii na ognahay dagaalkii koowaad, dagaalkii waxaan leeyahay labaad markii uu dhamaaday waxa bilaabmay dagaal qabow oo u dhexeeyey iyaga iyo Mareykanka. Waxaa halkaa ku burburay oo lagaga adkaaday midowgii Soofiyeed oo Ruushka hormuud u ahaa. Marka dalalka Afrika waagaas waxa ay runtii xuduud xoog leh oo ka caabida quwadaha kale ay u arkayeen inuu midowga Soofiyeed ahaa. Maadaama uu waddanka Ruushku uu yahay xubin joogta ah oo qaramada midoobaya, maadaama uu yahay dal ka mid a 10 dal ee dhaqaalaha dunida ugu horeeya, maadaama uu yahay dal leh codka fiito oo waxna diidi kara waxna yeeli kara ban iyo buusba ku odhan kara dalalka siyaasiyan qadiyadaha aanu waafaqsanayn, waxay taasi sahlaysaa in dalalka Afrika ay ka dhigtaan hiil iyo taageero ay garabsadaan oo dalalkan iminka dunida ku amar ku taaglaynaya ee Mareykanka iyo reer Yurub ay ka caabiyaan oo ka dugsadaan. Taasaa sahlaysa faa'iidada koowaad ay ka leeyihiin waa taas. Tusaale ahaan oo kale haddaan soo qaadano, Somaliland waxay ku taallaa mandaqad ka mid a mandaqadaha ugu xoogga badan leh ee dunidu ay u aragto inay yihiin geopoliticalka juquraafi iyo siyaasiyanba u leh ahmiyadda u leh. Marka meeshaasi sidaasa oo kale, tusaale ahaan hadday ku tiirsato dalka Ruushka
waxa ay noqonaysaa qadiyadeedu mid golayaasha waaweyn ee qaramada midoobay ka mid yahay in ay la dugsan karto oo codka fiitoogu muxuu ahaa u noqon karo mid waxtar u keeni kara. Ma aha in maanta maxay haytay dilaaliin ka sokeysa dowladaha waaweyn ee ku hirdimaya masaalixda Afrika iyo khayraadka Afrika in aynu dilaaliin ka sokeysa ay la macaamilaan maxay haytay dalalka doonaya qadiyaadkooda inay madasha iyo golayaasha waaweyn ee dunida ay tagaan. Marka runtii waxaan leeyahay Afrika waxa ay ka rabtaa maanta waxa weeye waa inay taageero maxay haytay siyaasiya oo garab istaago ay ka qaadato. Waxa qodobka kale soo raaci karaa wuxuu yahay dalalka haddii ay shaqaaqooyin iyo waxaas ay ka dhacaan waa dowlad kari karta inay ciidamo ay keeni karto oo ay dhex geli karto sida imankaba dalka Soomaaliya ay qaramada midoobay u keenaan ciidamo sugaya ammaanka. Waa Barasare Axmed Muuse Ismaaciil Axmed Dheere, aad baad u mahadsan tahay.